taliska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen hawlgalka ay fuliyeen ciidamada booliska Soomaaliland taasi oo ay ku soo qabteen maandooriyaha nooca loo yaqaan isbiirtada iyo sidoo kale qayb ka mid ah dadkii ku hawlanaa ka ganacsiga maandooriyahaasi iyo waliba lacagti ay ku iibin jireen waxa lagu qabqabtay hawlgalka ciyaal nimankii fowdeeriyasha oo badan halkana sida arkaysan waxa yaala isbiirtada ama daroogada caynka ah ee isbiirtada oo tiradooda 81 litir ah caagadahan marna waa kuwii loogu qaybinayay loogu shushubayay nimada ay dhaqanka laga bedelayay lacagtan waa lacagtii lagu iibiyay wixii hore baxay dhammaan alaabtaas iyo daroogada waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka biliska gaar ahaan qaybta bariga gaar ahaan saldhigga sheekh nuur iyo saldhigga gacan libaax taliyaasha iyo ciidanka hawlgale ee aada bay u mahadsan yihiin waxaa kalaan rabaa dadweyne in halkan uga sheego nimankan baabuurta xada xaaladooda iyo halka aanu isla marayno ilaa iyo hadda waxaanu gacanta ku haynaa 10 qof oo ah kuwii tuugta ah ee baabuurta furfuran jiray waxaanay ku xidhayeen saldhigga koodbuur waxaana lagu fulin doonaa sharciga haddii ilaahay ka dhigo oo sharciga loo horgeyn doonaa halkan waxaad ku aragtaan mukhaadaraad fara badan oo lasoo qabtay ay dhalinyarada ka iibinayeen halkan waxaa lagu soo qabtay 85 litir oo isbiirto ah 68 caagadood oo maran oo ah kuwa halkaa yaalla 8,380,000 oo shilin oo kaasha oo dollar leh oo halkan miiskiina hortiisa yaalla oo ah kii ay ku iibinayeen mukhaadaraadka 1,100 itoobiyaan ah oo bir ah $362 nimankaa mukhaadaraadka iibinaya waxaa loo soo xidhay ilaa 8 qof oo xidhan oo rag iyo dumarba leh waa kuwa shaqo ka dhigtay oo caadaystay inay waxa iibiyaan ciidanka booliisku ayaana gacanta ku soo dhigay kuwa mukhaadaraadka lagu soo qabtay iyo kuwa baabuurta xada intaba waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda xariir maxamed koosaar star tv hargeysa